cinwaan maamul goboleedna adduunyada lagama yaqaano cinwaan qabiilna lagama yaqaano bal ordo adduunyada inta tegtid waxaa tiraahdaa aniga reer hebeloo jifa hebel ka sii ahoo saas ka sii ahoo labiiyo toban zuulahoo reer hebar barakicin jirnayo inta waxaan jiray in addunyada laga aqoonsado adduunyaana eucleer haysato waxaad ka hadlaysaa maxay tahay oo aad oo aad ku faanayso o ad ku sheeganaysaa ma waxaa ku faanaysaa awowgeeba awowgey soo dili jiray oo toori u qaatay oo adeerkeeba adeerkay qaxiyayoo inta saan iyo saan yeelayoo in addunyada laga aqoonsada dooneysaa adduunyada halkaas cinwaanan ku lehnahy maanta marka cinwaankii khatar kala soo waajahday marka dadaa isku dayey cinwaankii inay khaldaan waa garaacayaan marka cinwaankii si khalad u qoraayaan meeshii soomaaliya ahayd yee gobol hebel soomalilan la yidhahdo ay ku qoraayaan meel uu ka soconaya ma jirto heshiisna ma aha badna laguma bixin karo dhulna laguma bixin karo sharcina ma aha anden coodhka haddaa khaladid waa maxay jawaabta uu ku siinaya systemka error soo maa

maanta inaan la iswarsanaynin waddankeenna malumaa iyo malumaya meel kastaan taagan nah albaab kastaan taagan nah waxaan ku jirnaa united nationka waxaan ku jirnaa egod waxaan ku jirnaa african union waxaan ku jirnaa jaamacadda carabta waxaan ku jirnaa ururka islaamka bishii hore waxaan galay iskaashiga bariga africa sanadka soo socda ee laba kun iyo labaatan iyo shantan waxaa aan gelaynaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay haddii ilaahayaa marka meeshaa innagoo joogno oo ilaahay uu nagu soo simay adinkuna nasiib wanaag adinkoo dhallinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo waxbartay meeshaa aada soo gaarteen xadgudubka noocaanoo kaleeta ah inuu yimaado waxaan u arkaa inay tahay fursadna lagu imtixaanayo dhammaanteen weliba laydinku imtixaanayo kuwiina soo gaaray maanta soo gaaray iyagoo duruufaha ay jirto haddii waxaanu soo marnay khad cagaaranoo magaaladan ay leedahay agag reer hebel iyo reer hebel ay leeyihiin garoonka iyo ay xiran yihiin qofkii teleefon dirsanaana mandhera iyo dirdhaba uu aado soomaaliyana la yidhaahdo waxaa ka taliyo dagaal oogayaal la yidraahdo taa haddii aanu ka soo gudubno maanta meeshaan joogno wixai maanta dayacmo dadka soomaaliyeed ee waxgaradka ah oo aada intiina io hor fadhiso ugu horeysaan iyo instituuthinada ay leeyihiin ayaa mas-uuliyadda dusha u ridanaya taariikhdan ay qabanaysaa